السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمان داود ياشكو حنان جنان كليلة في ميديا كسود وان مخال عصب وما سنتي سيدو عنا مرور بنو حرنتي نورتو انا كيما دعين لنا ادي ادي انا يدي جعلن لهاي هدو الى ارادة مخال كان وحاربا انا كي هاد لو سيدو تاي تلقب اكسو اركتين وحاد جرتين عاولو قبلان صناع ان مقدشو كل عو الشو شو قاس وقبان لها فنان كلا ارادة عاقيرة سوو بدن ايال لشيقة اني وباقضي شو قا هو قبضناتي arahayd kala duwan oo dadka ama dadkii meesha ku shuqnaa ay sheegayaan horta waxa jirtay showga qabanqaabadiisa koor in fanaanka la soo dhaweeyay waxa la soo dhaweeyay dad shacabiyad aad u badan iyo waliba qolo youtube isku jirta dad badan ayaan soo weydiiyay maxaad ugu qayb galweyseen soo dhaweynta fanaanka sabab gooni ah mayna jirin laakiin waqtiga ayaa suuragali waayay iyo rabashaha annaga doonitaankeena ayaana taa noqon okay aan ka soo gudbo mowduucaan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay sababta uu baaqday showgii caaqil yare sababta saxda ah ilaa hadda lama oga laakiin waxyaabaha laysan dhexmaraya ee socda ayaa waxay tahay waxaan ka hadli doonaa sida la sheegayo iyo arrin walba ee la sheegayo sida nagala haboon iyo waxa macquulgalka ah inaan wax macquulgala dadka loo sheegi karaa oo la qaadan karaa waxaa jirtay horta caaqil yare markii ugu horeysay inuu show kusoo qabtay magaalada Nairobi kadibna uu show ku qabtay magaalada Hargeysa kadibna uu show ku qabtay oo uu rabay inuu ku qabto magaalada Muqdisho showga Nairobi xaalkiisu waa ogeyn wax badan lagama sii sheegi karin kii Hargeysa dhexdhexaad u ahaa laakiin kii Muqdisho caawa fashil aan la filayn ayaa ku yimid sababtu maxay tahay okay sababta ugu weyn horta waxay noqon kartaa waxay tahay adeero markaa show qabanaysa waxay u baahan tahay dhiileel maaha ciyaar ciyaarna ma ahan waxay u baahan tahay baalal aad ku duushida u baahan tahay show iska qabo maaha waa ogeen shalay markaad Hargeysa ka degtay waxaad qabatay show aad u kala kacsan oo dadkana iska heer dhexaada oo dadkana ay la dhaceen sababta maxay tahay showgaas uu ku kala kacay waxay ahayd waxaad heshay dad garbahaaga soo buuxiyey oo baalal ku noqday oo aad ku duushay qaar ka tirsan fanaaniinta xidigaha geeska oo maacna kula bulshada dhexdeeda ayaa showgaaga ka dhex muuqday qabanqaabada kula waday garabna ku siinayay maxamed saciid bk ayaa kamid ah qamar suugaani ayaa kamid ah fanaaniin badan ayaana garab ku siinaysay oo garabkaaga taagnayd waxa dhibka keenay oo showga caawa baaqda fashilka ku keenay ugu horeyn kow waxay tahay caaqil yare uu soo degay muqdisho kasoo degay wuxuuna showgiisa balamiyey maalinta uu soo degay talaadada inay ahayd jeclahaa talaadada ahayd arbaco khamiis inuu show qabto waa wax aanan weligeed dhicin xitaa fanaaniinta isaga ka waaweyn ee soomaalida magac ku leh ama dunida inteeda kale ah ma dhicin fanaan inuu balamiyo ama booking gareeyo showgiisa laba maalmood ka hor uu dhaco isla waqtiga loogu talagalay taas horta degdegaas aad iyo aad ayay fashil ugu keentay inuu showga dhaco labo wax fanaaniina oo isaga garbihiisa ka muuqday ama showgiisa la waday maalay jireen fanaanka sababta ugu weyn taasi ahayd show markaad qabanaysid keligayga ahay fanaanaan ahay cid kugu imaanaysa ma jirto waa in dad magac ku leh bulshada taageero ku leh la yaqaano ay showga kula wadaan ama showgaaga ay ka muuqdaan oo loo imaan karo oo lays dhihi karo alay lahayd dadkaasa showga la wada ninkaas oo loo tagi karaa caaqil yare waa fanaan heer dhexaada waan ognahay wuxuuna soo baxay ku-aadkii 1516 meelahaas haddaana qaldaneen fanaan waqtigaas jiro inuu muqdisho yimaado oo showgiisii booking gareeyo waqtigii uu booking gareeyey iyadoo laba maalin ay kaarsantahay inuu show qabto oo wax qariiba oo aan la aqbali karin showga waxyaabaha fashilka ku keenayna waxay tahay dad badanaa waxay leeyihiin waxaa baajiyey amni daro ta amni daradaa ka hadleynaa amni daro muqdisho xaalkeedu ilaaha og laakiin sida jirta show markuu dhacayo ama showga xilliga uu dhacayo ama sida caadiyan show uu bilowdo waa show caadiyan waxaa la bilaabaa ama uu bilowdaa 11 habeennimo 12 habeennimo 12 habeennimo xilligaasna muqdisho wadda kama xirna meel ay wadda muqdisho ka xiran tahay ama wadda ay busy ka tahay muqdisho ma jirto tan kale ayaa amni darada kale amni dara kale xaalkeedu waa gooni waxaan leeyahay kan amni darada wadaa xiran adeeroo wax wada xiran la dhaho ma jirto muqdisho 12 habeennimo iyo safar wadda xiran ma jirto
ماشي وشوق كده عائلة ميل وضع اي كحرنتو اما ميل لواي ميل لغا سوق لما احنا تركلاي حكتا وحي تاهي سوق تركلاي وشوق وباقضي وانكسو عيل عليه مجرين فنانين ساقا قربيه سكا مقبول سوق تقوين اي كلاي جرتنا وحي تاهي دقالك وكل جري فنان كا اما كوحد كلاي ايجا نان ربي اني شوق وضو قبصدان صالح عرب حال ايري يجيد انكو جيدو اقع مدالس waxa maanta adiga sameysana bariyaa lagu sameeyaa waxa jirta shoo caqli yar ka hor arin kale shoo ay rabeen fanaaniinta reer hargeysa ka timid iyo qaar ka timid jijiga sala carab bro qaban jiray qaar kale oo badan inay rabeen inay shoo qabsadaan magaalada muqdisho 15kii bishan aan ku jirno laakiin ay baaqatay sababta ugu weyn ee baaqatayna waxa la yiri waa shooga caqli yar oo saameyn ku yeeshay shoogaas sala carab okay شلون هذا عقبات كنا خدت شو خوف كله واحد جديد هم جرب مرت معه تعالى كاي إنه عقل هذا أما لا إنه هو رستاو تحسن هو ده كرتا صوب وطال لي كرا مرك صوت هو إن شو قام أوكو باخذ وحنا خن كرتا دك دك أيا كجيري مرك هو قام كو قادر على فلان كعقل ير طلبات وحقد وير مرك رمت لقى هلا عقل ير فلان إن حل جنوع عاس وشو خبطه أم ساز دك دك أوكو بلاميو أو خبان كرا am shacabiyada intaas la eeg leh maaha tan kale waxay tahay shoo markaa qabalays bombonis u baahan yahay illa bomboniyo illa wadwado muddo inay dad karto loogu celceliyo loogu celceliyo loogu celceliyo yaa bombonin kara markaa waxaa bombonin kara dad khibrad u leh hawshan wax badan soo waday shoo badan way dhaceen muqdisho waxaa caado ka ah marka shoo la qabanayo in fanaanka horta uu yimaado muddo ka hor shoo labo in shoogiisa dadka laga badbadiyo loo booboniyo haday ahaan lahayd YouTube haday ahaan lahayd TV meelo badan horta shooga dadka lagaga waalo loo boonbooni markaasuu shooga kale ka caaya ama qiime yar lahayd dadkan ay jeclaanayaan tan kale waxay tahay waxaa shooga isla waday oo tikidada hayay ama iibinayay marketing qaybta marketing tikidada qaabilsana laba YouTube علاقات الدولة هكذا حيال لكن وحا لأركي كري إن شقه ده عن سيوه ناكسا اللي يسلوه دي شقه اللي يسلوه دي إنانا إهيد تكلم حال ليه هاي فرانك إساقه دبعيا ما أهان دادك دادك كون درسما أو بلشو ده ديح قلام ما أهان هاد دي براد الشو أربط إنا قبطو آلا داد أذيك سو جيدن أما آلا ديح قلن سيم مارك لغوه إيمانا يا مسوعون كرت إن لغوه إيمان مارك شو عاقل يرسا سو كوف الشلمي waxa ugu weyn oo xitaa tahay fanaaniinta asxaabtiisa ama fanaaniinta kale oo la rabay inay show kale ka ciso oo gambisay ala showgii gabi ahaanba imaanin dadka qaarna way u sababeen amni daro ta amni daradana waxba kama jiro lix saaxiibnimo shan saaxiibnimo muqdisho meel ka xiran ama meel amni daro loogu baqdo habeeraatay ma jirto cidii rabtaa socoto cidii rabtana way fadhisaa cidii show aad lahayd way aad way tagal hayd cidii rabtay inay show tagto shooga tikidadiisii sidoodii iyo qalalan ayaa la laabtay aan dhihi karnaa oo wax tikid gadmi ayaanba jirin hadduu tikid gadmi lahaa dadku way imaan lahaayeen tikid goormuu gadmi karaa ama shooga goormuu dadka gadmi karaa markii waqti loo siiyo dadka waqti badan oo horta loo sii ogeysiiyo ay waqti ku deer garoobaan haystaan ma inaad laba maalmood ka hor imaadid shoogaaga aad maalinta ku xigta maalinta ay maalmaalinta ku xigta iyana sitid kadib shuu qabatid oo shuu kala kaco wax macquul galaya maaha meel ay ka soconaysana ma jirto fanaan saas samayn karana ma jiro shuugii fashila ku yimid shuuga caqli yara saas ku joogsaday asxaabta intii hore uu aragta rawaakaasa intaana arkina waxaan leenahay hadda la socoto shuuga caqli yara uu baaqday sababaha ugu weyn waxay tahay asxaabtii ama fanaaniin kale oo meesha camirta u la waayay tikidadii oo iibgeyntoodii ay ku jirtay tikidadii iibgeyntoodii ay ku jirtay ka gaabin ama marketing oo xumaa marketing ama bombonita show hadii intaan fanaanka imaana xitaa la sii bombonin lahaa oo la sii shashaacin lahaa waa laga yaabay in ugu yaraan dad uu helo muqdisho show badanaa ka dhacay show badan oo kala kacay oo dadka ay jeclaysteen ka dhacay sababtana waa looga shooga wuxuu ku kala kacaa in dadka loo boomboniyo ama la jeclaysiiyo shooga caqli yare waqti lagu boomboniyo ama lagu wadwado ma helin waqti lagu boomboniyo ama dadka lagu jeclaysiiyo ma helin
adoo dagaal ku jirana horta wax kuu soconhayaan iska yar wuxuu teeda kale dagaal kula jiray fanaaniin kale oo showgoodii uu showgiisa carqalad ku noqday ayaa la yidhi marka sababaha taas ayay noqon kartaa waxaan u rajaynayaa inuu showgiisa isugu hagaago oo dib qabto haddii ay jiri lahayd sabab sax ah oo amnidarada la leeyahay faraag isaga intuu social media hor imaado dhihi lahaa saasi saasaa dhacday dadkaygii waa karaaligelinayaa kana raali ahaada showgan waqti kale ayaa loo qaban lahaa oo la yihaha xaaladiisa waa la hubinayaa show wuu dhici jiray wax amni daro baaqdana weli lama arkin wax amni daro baaqda weli lama arkin sababta saxda ah waxay tahay fanaanka fanaaniin showga uu camirta ayuu waayey dadkiina wuu ka gadmi waayey showga caaqil yare cid u imaanayso isagoo keligiisa ama hees blayback oo haddana hal fanaan keliya ah haddii ay jirta cid u imaanayso qof walbaa show iska qabsan lahaa ma jirta marka cid u imaanayso aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan gabagabada barnaamijkan joognaa showga caaqil yare wuu fashilmay wuu baaqday waxaana baajiyey fanaaniintii lagu balansanaa inay meesha soo camiraan oo imaan waayey sababtana fanaanka isagaa keenay showgiisaa deg deg ahaa calaaqaad fiican fanaaniinta kale kalama dhexeynin ama qof bulshada dhexgalo ma ahee taasaana tan saxda ah wixii kale oo kasoo kordhana waan arki doonaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan haddii ay taa markuu horeysa soo booqatay janaalkeena lilaf media fadlan subscribe saar haddii uu kuu saaran yahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay waxaan idin rajaynayaa tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga nabadino.